السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الصومالية وولالكن محمد شيخ إبراهيم كنياوي maanta oo jimco ah 29 November 2019 waxaan si rasmi ah raaligelin buuxda uga bixinayaa kilibkayga lagu dhex wareejinayo social media ee ka careysiiyay qulub walaalo Soomaaliyeed oo si aad iyo aad ii jecel. waxaan runtii raaligelin buuxda ka bixinayaa qulubta aan dhaawacay iyo boogihii jiray ee aan damqiyay. runtii uma aanan qasdin, ugumana aanan talagelin. aad iyo aad ayaan uga xumahay. waxaadna ogaataan Soomaalay in aanan marnaba ka soo horjeedin waxbarashada dumarka, bal aan dhiiri gelinayo oo aan weliba garab taagnahay in dumarku wax bartaan. maxaa yeelay waxbarashada dumarku waa waajib diini ah. marka runtii dumarku in ay xanaaqaan, walaalaha Soomaaliyeed waalidiin iyo teenage dadkooda inay ka caroodaan kilibka xaq bay u leeyihiin. waana garowsadeen runtii khaladkaygaasna ma aha wax diin iyo maaragtay islaamku shuqul ku leeyahay. beri ayay ka yihiin wixii khalada ee gefa ee aniga iga yimid iyo hadalka sidii la rabay haddaanan u dhigin waa nafsadayda iyo ibliiska xaggiisa ayuu ka yimid. u cudur daara walaalkiin. waxaan runtii ballan qaadayaa in aan mar walba sidii hore aan u garab taagnaa haweenkeena Soomaaliyeed u dhiirigelin jiray in aan weli u garab taagnahay. aad iyo aadna waan idin jeclahay. 1001 jeer aad baan uga xumahay kilibka.